بسم الله الرحمن الرحيم وحان ما انت هلك التعسي وقدري جيريدي فوش حميد كد عدي دكد بوساسو قده هيدا ولقود لي معموله دكد بوساسو باول انتوني فرموسا يو شركة دا معمول كدكد ودي بي ان او تعسي داس وكو سعوتو شركة دا اهلادي وكو جيريو دي دمان دادكا رير بنتلان falkan oo aha fal argagixisa oo aad u foolxun waa dhaqan ee beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halis gelin lahaayeen haday tahay noloshooda dhaqaale midooda nafeed iyo sumcadoodaba barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamula oo kaliya waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabiyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda sumcadooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo arintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata ama dalka had joogta ama dibadeed had joogta waa dambiilayaal ka galay dambi dadka reer Puntland cid kasta oo ay ku cadaato arintaasna waxaan ka qaadi doonaa talaabo sharci oo ku waafaqsan arintan ma oran karno arin argagixisa kaliya waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa waa arin lagu baabiinayo shacabka Puntland iyo horumarkooda dhaqaalahooda lagu wiiqayo mustaqbalkooda lagu dilayo waxaan u baahanahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan in ay meel uga soo wada jeestaan in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo mustawahi rabaan ha joogaane waa inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan dadka reer Puntland sida lagu yaqaano waa dad ilaashada karaamadooda iyo sharaftooda iyo amnigooda aan ogolayn inay cid kale intay meel uga soo duursho inay danahooda baabi'iso dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan adag isaga qabanno cid kasta oo jecel inay mustaqbalkeena ay wax u dhinto waxaan cadeynayaa anoo magac dawladda ku hadlaya in dadka argagixisada iyo inta la shaqeysa oo dhan ay heli doonaan caqaab ay mutaysteen oo adag oo aan naxariis lahayn waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan inay ilaaliyaan cadawga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaameysato haldoorka reer Puntland oo dhaqaalaha iyo mustaqbalka dadka shaqeeya iyo dadka ajaanibka oo dalkeena gudihiisa ka shaqeeya si ay horumarka waddanka qayb uga ahaadaan waxaan aad uga xumahay wixii dhacay waxaan xaqiijinaynaa cid kasta oo falkaas uu ku cadaado in tallaabo sharci ah oo adag oo aan naxariis lahayn laga qaadi doono waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka khaasatan reer Boosaaso in ay ka foojignaadaan in guryahooda iyo degaamadooda iyo meheroodahooda ay kusoo dhuuntaan dad sharwadayaala oo raba inay ummadan mustaqbalkeeda ay baabi'iyaan arintan waxaan uga tacsiyeerinaa shirkadda dowladda Imaaraadka oo shirkaddaasi ka tirsan tahay Paul iyo qoyskiisa iyo waddankiisa waxaan aad uga xumnahay wixii dhacay waxaan rajaynaynaa waxaas dhacay inay ku koobnaadaan fal argagixiso oo ka dhan ah dhammaan ummadaha adduunka oo meel kasta ka dhacay inuu la mid yahay inay Puntland raalli ka ahayn inay aada uga xun tahay inay meel uga soo wada jeestaan bulshada caalamka iyo Soomaaliduba sidii laysaga qaban lahaa dadkan xagjirka ee doonaya inay deganaanshaha adduunka khaasatan gobolkan aan ku noolnahay ay waxyeelayaan oo ajandayaal ka baxsan ajandayaasha wada noolaanshaha wata haddaan Puntland nahay waxaan cadeynaynaa dadkaasina wax naxariis ay nooga jirin midab kasta uu leeyahay cid kasta oo dhexmara uu dhexmaraana ay la mid yihiin ninkii isiraahda ka dhex ganacso oo guri ka kire ama wuxu fududee ama hunguri u geeyo dowladdu waxay u ictibaaraysaa inuu isaguna argagixisan yahay oo waxba ka duwaneyn fal kasta oo arintaas meelihii uu soo maray cidii lagu tuhmo tallaabo adag baa laga qaadi doonaa dilka maanta dekedda Boosaaso ka dhacay wuxuu ka dhigan yahay dil lalu bartilmaameystay
in dadka soomaaliyeed wax horumar aysan gaarin, khaasatan Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba. Boosaaso waa isha dhaqaalaha gudaheeda. In dad marti u ah dalkeenna in lagu dilana waxay u keenaysaa sumcad xumo iyo dhaawac weyn oo ay kallifayso in cid kasta oo nolol usoo dooran lahayd ama horumar ka samayn lahayd ay ka tagto. Taasna waxay dhaawac ku tahay dowladnimadeenna iyo bulshadeenna. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay amniga ka shaqeeyaan, inay wadajir ka shaqeeyaan, inay dadka sharwadayaasha kusoo dhuumanaya ay meel uga soo wada jeestaan. Ciidamada qeybahooda kala duwan iyo meelaha habaca ka dhacay ee dadka faldambiyeedka samaynaya ay mareenna, waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ka qaadi doono. Waxaan dhammaan maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo saldhigyada madaxdooda iyo cid kastoo laamaha amniga ka shaqeysa farinaa meel kasta ay joogaan inay feejignaan dheeraada muujiyaan, u diyaar garoobaan in ay wax kasta oo ummadooda liddi ku ah ay qabtaan.